madaxweynaha soomaaliland muuse bihi cabdi waxaa la filayaa inuu maxkamadda sare soomaaliland u gudbiyo inay go-aan ka gaadho saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada soomaaliland. warar xoogaal ayaa saab tv u sheegay in danayaasha doorashooyinka soomaaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaayeen waa madaxtooyada iyo xisbiyada inay ka fikiraan xalka laga gaadhayo saami qaybsiga golaha wakiilada soomaaliland. kulamo maalmihii ugu dambeeyey dhex maraayey madaxweyne muuse biixi cabdi, ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan siilici, iyo hogaamiyaasha xisbiyada wadani iyo ucud cabdiraxmaan elo iyo faysal waraabe ayaa waxay sheegayaan in si weyn laysku lafaguray qodobkaasi saami qaybsiga, iyadoo warku intaa ku darayo in la bilaabay kulamo la doonayo in lagu fudeeyo in cabashada gobollada qaar ay ka qabaan saami qaybsiga lasoo afjaro oo doorashada lagu galo sidii hore. xiriir kala duwan oo aan la sameeyey xukuumadda soomaaliland ayaan ii suurtoobin in warkaasi ka jawaabaan. gobollada awdal, sool, sanaag bari ayaa iyagu saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada soomaaliland cabasho weyn ka qaba, iyagoo hore u soo saaray baaqyo waaweyn oo ay ku diidan yihiin. 2005 ayaa madaxweyne Rayane uu xorgeeyey maxkamadda sare soomaaliland inay go-aan ka gaadho qaabka loo gelayo doorashada. waxaana xusid mudan in madaxweynayaashii soomaaliya soomaaliland ay ku adkaatay inay xal ka gaadhaan khilaafka saami qaybsiga. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. haddaba la soo deg abka PC. PC.